وديعشا سلادين تو بدن إجر حجز قوانك أي فكر كا أي ثلاثة أي كقاتين أنا هنا أدار مهدي دلنتي قبل كتوك دير قوانك قيمة هلها يا شرط سوسارين مستنبت كا عقاشة يجودي إجر حجز كاسانو تاجر سن هاي عد كلوا فيك هذا لأن كرتان مشرتو وحلاس عنوت كسعدنا إنه كم قيب كمن هن حاسدا هراء أصحاب تي يجودي كلا حبنا حاس أوش يجيم با عنو تاجر سن هاي شركي qodobadii kasoo baxay shirkii shalay toole ee go'aamada ahaa gudiyada dhalinyarada beelaha garxajis ee gobolka Togdheer oo halkana hoteelka daalo kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay isla markaana taageero weyn u muujiyay gudiyadii beelaha garxajis ee maalmada shalay ku hadlay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland gudiyada dhalinyarada ayaa sheegay inay taageersan yihiin go'aan kasta oo ka soo baxa gudiyada garxajis isla markaana iyagu ku matalaan arrimaha gobolka Sool annagoo ah gudidii dhalinyarada bilweynta garxajis ee gobolka Togdheer ee tala wadaag waxaa sida hore asxaabta iyo gudida kale ee xubnahaasi ay u sheegeen ba aanu taageersanahay shirkii qodobadii kasoo baxay shirkii shalay toole ee go'aamada ahaa iyo inaanay cid kale ku hadli karin afka bilweynta garxajis aan ahayn mustanbeedka asalaadinta iyo gudida gudaha garxajis anigu waxaan baan ku darayaa halkan las aanood dadkii Soomaaliland ee walaalaha ayun ba qaarna laga dhigay inay yihiin cadow Soomaaliland ku soo duulay qaarna laga dhigay inay yihiin qaar qaranka difaacaya sababtu intaas weeyaan macnuhu inta ma aha hore waxaynu ogeyn 1994kii waxa halkan dagaalkii ka dhacay la yiri wax ka dagaalamaya ittixaad iyo nabadiid maanta waxay ognahay in la yiri wax ka dagaalamaya nabadiid iyo argagixiso waxa weeyaan labada qodobna waxa weeyaan labadaba ninka fuliyana waxa weeyaan madaxweynaha maanta joogay muuse bixay waqtigii soo dhacay oo markaana wasiirka daaqiliga ahaa maanta madaxweynaha ahaa waxaan baan leeyahay argagixiso ma jirto ee waa dadkii dhulbahante ee deegaanka lahaa ee Soomaaliland ka midka ahaa ee muwaadiniinta ahaa ayunbaa laga dhigay si dhiigooda loo xaashay inay yihiin argagixiso intaa waxaan ku darayaa nin galbeedka shaaho geel aan waxba ka aqoonin baa waxa u yimi wuxuu iyo gel u raaci marka isii gel aad u raacid nin kamida dadka gel dhaqda habeenkii dambe hal fool qaaday oo marka la doonayo inay fooshada loogaado ayaa wuxuu yiri warbada hashaas inay dhasho soo eeg hashii buu qabtay wuxuu arkay hashii oo waxaan ku raayay neef daba keena oo qaadka dambe soo horaysiyay dhalaysa dabatan uu ka soo noqday wuxuu yiri war hashii ma dhashay wuxuu dhalitaan iska daayay imaka bay qaar hor la sii galiyeen waxaanu taageersanahay gudidii garxajis ee shalay soo saartay baaqa iyo salaadiintii nustanbeedka ahaa waxaanu leenahay qodobada ay soo saareen sidoodaan u taageernay waxaanu ka xunnahay oo aanu taasi halkan uga muujinaynaa dadka ku dhintay laascaanood ee ehelka ee Soomaaliland ka mid ah maaha dad Soomaaliland meel kaga soo duuday waa dadkii Soomaaliland waa dalkii gobolka Sool waxaan leenahay dhibkaa ku dhacday dhibkaa idinku dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanan leenahay labada dhinac baan u soo jeedinaynaa in la joojiyo dagaalka baaqii nabadde hore loo soo saarayna ay dhaqan galaan waxaanu halkan ku cadeynaynaa inaanu ayirsanahay oo aanu taageero muglo u muujinayno bilweyntii garxajis ee gudida ahayd ee shalay toola hadashay go'aamadoodii inaanu ku raacsanahay la mowqifna oo nahnay waxaan kale aan u sheegaynaa in aan reerka gudida mooye cid kale oo afkooda ku hadli karta aanay jirin cid kale mateeshaana aanay jirin ka dhalinyar ahaan anagu aan u aqoonsanahay gudida afka reerka ku hadli karta inay gudida shaqo toola hadashay tahay waxaanu halkan ka cadeynaynaa in aanay afka garxajis ku hadli karin cid aan mandeed u haysan waxaanu taageersanahay oonu fikir iyo talaba ku taageersanahay waan ku garab taaganahay go'aankii qiimaha lahaa ee shartu soo saareen mustanbeedka cuqaasha iyo gudida garxajis kaasanu taageersanahay cid kale oo afay ku hadlayna kartaana ma jirto waxa laascaanood ka socdaana annagu kama qayb kama nihin dad shacab oo reer Soomaaliland in la xasuuqana annagu ma ogolin ta laascaanood ka socota waxay la mid tahay Hargeysa iyo Burco ka dhacaysay taasi waxaanu taageer karno aanu qaadan karno maaha maanta dalku meel xun buu marayaa wuxuu u baahan yahay badbaado qaran odayaasha salaadiinta u badan ee garxajis
قوانك يه فكرك يه تلاذا يه كاقاتين أنه هنا هدان ونهي دلنتي قبل كتوك دير إيقر حاجيس وحانو قادنا إنا عرقتدا يه فكركو ده يه قوانك هالكا كصوبح وحان هالكا أنوغ فايدي سنية تعسيو قد ريا دمان شعبكي نفتو دي يه مانتدو دي يه وحو دي بكوواي دقالكا كصعد الصول وحان لنا انتي دمتي إلهي ونو حرستو intii daawacna ilaahay ha ka kiciyo oo boga dhayo ciidan yarada guddiga garxajis ee gobolka Togdheer waxaanu ayidsanahay go'aankii ka soo baxay golaha dhaqanka ee beesha ee Oodman inay ku hadli karaan magaca beesha ee boqolkiiba boqol waan taagarsanahay cid kale oo magacayaga ku hadli kartaan iyaga ahayn nima jirto mandheedo haysataa ee dagaalka halka ka socdana shaqo iyo saayadaasho shageen kuma lihin mana taageersanin dadka gobolada ka soo jeedana deegaanadayada si nabad ah oo walaaltinimo ay ugu dhixnaan karaan waxaanu aad iyo aad u taageersanahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer iyo wax garadkeeda shirkii ay shalayto ku soo gabagabeeyeen gudida guud ee Beesha Garxajis moqon taageersanay oo gudideeda ku taageersanahay Ahmed Maxamuud Ibrahim Boqore CBA TV برعو